xaruntaana lagu baran doono farshaxanka iyo qaybiisa kala duwan ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca hawlaha guud mudane Cabdi Aasiis Cilmi Cali Xalane oo ay weeliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaaraan sidoo kale dhagax dhiga xaruntan ayaa waxaa qayb ka ah dhisma lagu talagalay in lagu iibiyo wax soo saarka xarunta farshaxanka gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Yelxow oo degmadiisa laga hirgelin doona xaruntaas ayaa sheegay in xaruntan ay shaqo abuur u noqon doonto bulshada ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxa uu yahay aan u imaano gudoomiyaha waxaanu noogu yimid inuu dhagax dhigo mashruucan cusub ee lagu talagalay in umada Soomaaliyeed gaar ahaan umada degan gobolka Banaadir inay ka faa'iideystaan shacabka degmada Kaaraan guud ahaan mashruucan lagu talagalay in xirfadleyda wax lagu baro xirfadihii lagu baro xirfad nooc doontaba ahaato in lagu tababaro meeshaan ku tababartaan kadibna xirfadda markay sameeyaan waxay sameeyaanna suuqay ku iibi lahaayeenna isla meesha laga sameynayo waa mashruuc weyn gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca hawlaha guud oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha xaruntaas ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'ad laga leeyahay dalka Talyaaniga dhagaxdhigani waa dhagaxdhig lagu talagalay inay ka faa'iideystaan dadweynaha degan degmada Kaaraan oo ay ku soo bandhigaan farshaxanka iyo farsamada gacanta ku tababartaan kabacdina wixii ay barteen ay ku fuliyaan meel access ay u helaan meel ay maaragtay ay awood ugu helaan inay ku iibiyaan ama ay ku soo bandhigaan inay u helaan waxaan inaad odhanaynaa sidoo kalento dadkii naga taageeray barnaamijkan aadii naga taageeray iyo kuwa kormeerka ku jira intaba waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan shacabka degmada Kaaraan insha allahu tacaala iyo dhammaan gobolka Banaadir intii soo gaari karta meeshaan iyada ah hirgelinta xaruntaas oo lagu baran doono casharo la xiriira xirfadaha kala duwan ee farshaxanka ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro dib u soo celinta goobaha loogu adeego bulshada iyo kuwa shaqo abuurka maxamed xasan cali idaacad iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho